السلطان محمد احمد سلطان عبد الرحمن ديري او كميد السلاطين الصومالي لان ايا شعبك الصومالي لان وحاو هنبليه ودري هادور الشدي حلاشا هيدا كدعضي دلك الصومالي لان هسيدو كلان وحاو باق ودري بيش عالمك او شاقي اني اقوان صدان الصومالي لان او ان رمبال هنبليه هل كانو قدري اي مروجي درين كودو ودنينمو اي دور الشدي لابد اكون يتطبيع طبان كصدحي طبان كيبشان نوفمبر inno dhamaatay inno dhacday shalayna natiijadeedii lagu dhawaaqay sida deganaanshaha iyo dulqaadka iyo walaalnimada ay uga shaqeeyay ee isu soo baxay codkooda dhiibtay ayaan hambalyeey iyo bogaadin halkan uga diraya mar labaadka waxaan hambalyeeynayaa dhamaan shacabiga reer Soomaaliland ee ka yimid shan qaaradooda adduunyada si ay uga qayb qaataan inay ka qayb qaataan doorashadaasi goobjoog u ahaadaan wax kale oo hambalyeeynaya international observatory-ski lixdanka kor u dhaafay iyaguna ka marakacay doorashadeenisa dimuqraadiyadda u dhaxday waxa kale oo halkan dhanbaal hambalyeeyay bogaadin uga diraya saddexdii labadii musharax ee aan ku guuleysan doorashadii madaxtooyada Soomaaliland engineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo bisayl siyaasadeed runtii muujiyay hambalyeeyayna sidii dhaqanka iyo caadadaba inoo ahayd reer Soomaaliland magac iyo milgahaba ay ku heleen natiijadii aqbalay iyagana dhanbaal hambalyeeya iyo bogaadin ayaan u diraya iyo ku xigeenadoodaba waxa kale oo aan halkan doonayaa kelmad duca ah inaan uga diro labada musharax ee la doortay doorashada ku guuleystay madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylixi oo aan leeyahay iyaga ilaahaydu ku astro xil baal qaadin oo mas'uuliyad ummadeede iyaga waxaan leeyahay ilaahay baan uga barayaa inuu ku astro waxa kale oo halkan dhamaal hambalyeeyay bogaadina uga diraya ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba heegan u ahaa xaqiijinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudaheena oo dhan ilaalinaya amniga gudahaana ka shaqeynaya iyagana waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay oo aan maanta doonayaa kalmad inaan raado beesha caalamka international community-ga waxaan leeyahay marka laga soo bilaabo doorashadii labada aftidii dastuurka 2011 ilaa doorashada maanta ee madaxtooyada 17ka Noofambar 2017 noo qabsoontay toddoba doorasho ayaanu galay intaas oo tajribadood baanu ka baxnay waxaan leeyahay waxa la gaaray xilligii Jamhuuriyadda Soomaaliland qaranimadeeda la garwaaqsan lahaa intaas oo doorasho si nabad ah noogu dhacay oo deeqiyada inaana ciidana gacan ka geysan baanu qabsanay waxaan leeyahay urur goboleedka EGAD African Union-ka ururka jaamacadda Carabta jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa xilligii intaasoo fagaaro oo aan sheegay baa nucud ku yeelan lahayn Jamhuuriyadda Soomaaliland goonisteegeeda la garwaaqsan lahaa ayaa la gaadhay baan leeyahay marka beesha caalamka waxaan leeyahay wardi dimuqraadiyadii iyo kala dambayntii imtixaankii ugu dambeeyay oonu ka baxnay idinkuna garwaaqsada jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aqoonsi caalami ah waa inuu helo ugu dambeyntii waxaan u baaqayaa shacabiga Soomaaliland gudaha iyo dibadba waxaan leeyahay foodkii waa dhammaaday waa inaynu maanta dhalay ka noqonaa waa in gacmaha la isqabsadaa rag iyo dumar yar iyo weyn waa in dhammaanteen aynu qaranimada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aynu ku xaqiijin karaa oo qarankani qaran ku noqon karaa oo qeyrkeen aynu ku raaci karaa oo aynu himilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ka midhaar dhalin karaa waa walaalnimo wax isu sheeg iyo innaga oo maskaxdeenna muruqeenna iyo maalkeennaba midayna oo meel uga soo wada jeedsana cadowgeenna sidaas ayaan ku talinayaa qaranka Soomaaliland oo dhanba guuleystay maaha doorasho oo xisbi qura ama madaxweyne madaxweyne kuxigeen keliya ay guuleysteen mar haddii ay nabadi noogu dhacday nabadi noogu dhammaato la isambeliyay qaranka Soomaaliland oo dhanba guuleystay Cumar Cali Bulsho TV Hargeysa.